بسم الله عشر كهاره سوور كمبيوتر كي نو جيره ان سو قادناي كهاره دي سوور كي كو دخجيره بي دي اف بو كلو كو دخجيره سالا ان ديجستيف سيستم كهاره كلا او حرتا ان وورد كاي سو دخجشتو ما خان سمينسا ماركاس كلا وحال استعمالا تول لو ماغاو سنيبين تول وحا امانسا سيرجين كاي كمبيوتر كاي ماشي وحا لغا بارو ان ويندوز 8 باي كو جيره ادي سيرجين كو وحا لغا يابا انو مينيو كو كو جيره اما هلكانو كلا انو كو يالو aniga marka geeskaas u yaala search aan dhahayaa kadib waxaan ku qorayaa snip marka snipping tool ba ku soo baxay kadibna ka dooro snipping tool goorta ka doorato marka waxaad tagaysaa meeshii sawirka buugii sawirka ku dhex jiray pdf ka aha snipping tool ka marka meesha falaarta ay new record taala ku dhufo marka ugu horeysa waxa laga yaa rectangle inuu san ku ahayn rectangle ka dhig rectangle snip kadib waxa soo jarataa intii aad rabtid su'aal ahaan intaas aan rabnaa qiyaastaad waa garanaysaa waxaan rabnaa meesha u sareysa madax halkaas kaga beegan yahay balciisan waa inta marka soo jar baan leenahay intaas aan u baahanahay kadibna waa sii deynaysaa clicktin kadib edit de waxaa tagtaa copy kadib waxaa kusoo noqotaa documentigaagii kadibna waxaa tiraahdaa paste control v kadibna sawirkaagi waa maxay halkaas kugu jira kadibna snipping toolkaagi waa iska xirataa haddii aad rabto inaad save garayso yes baad dhahaysaa lagana yaadee uma baahnin waxaanu soo qaadan kasoo qaad marka la waxa u baahatay haddana inaad mid kale soo jarato tusaale ahaan respiratory system ko kale maxaa samaynaysaa inta maanta dhan aan tagi lahayn search kadibna aan ku qori lahayn snip oo aan ku dhufan lahayn haddana mar kale aan saa u baari lahayn waxaan samaynaynaa snipping toolkan maadaama mar walba aan isticmaalayno waxaan u baahannahay inuu halkan noo yimaado qaybta hoose task barka si uu kugu yimaado markaa baarto uu kuu soo baxo waxaad tagaysaa isaga dulta kadibna waxaad tiraahdaa right click right click goorta tiraahda marka pin to task bar baa ka dooranaysaa pin to task bar de kadib marka hadda kadib searching-ka ma baahna oo waxaa samaynaysaa mar walba u baahato halkaas ka soo kicinaysaa kadibna new baa dhahaysaa kadibna waa soo jaranaysaa control c de kadibna waxaad tagtaa meesha arteena dhigto control v snipping tool-ka marka waa ku muhiim weeye sawirka soo qaadanaysana waa inuu yahay sawir lagu ogol yahay sharci ah